Ilhan Umar oo xubinka aqalka wakiilada Mareykanka ee Congresska kana soo jeeda gobolka Minnesota lagu yaqaan taageerada ee heysa Pakistan waxay aqalkaasi geysay qaraar lagu cambaareynayo arqaladeen la sheegay in Hindiya ku hayso xasuuqa aadamaha gaar ahaan mid lagu beegsanayo muslimiinta kristaanka siikha dalita iyo dad kale oo laga tirada badan yahay ee degan dalka Hindiya qaraarkan oo ay la kaashatay haweenada kale ee lagu magacaabo Rashida Talib iyo Juan Fargas ayaa waxay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ku boorinaya in Hindiya u arko mid walaac abuuraya marka loo eego xurriyadda diimeed ee caalamiga ah dalalka kale ee sidan oo kale loo aqoonsaday waxaa ka mid ah Comoros Cuba Nicaragua iyo Ruushka qaraarkan ayaa maamulka madaxweyne Biden waxa uu ku boorinayaa in uu guddiga Mareykanka ee xurriyadda diimeed ee caalamiga uu soo jeediyo in Hindiya uu aqoonsado dal walaac abuuraya 3 sano oo isku xigta warkana lagu baahiyay BBC da ayaa intaas ku darayeen qaraarkan oo aqalka wakiilada la geeyay 3 loo diray guddiga arrimaha dibadda si uu eego waxa lagu sameyn karo Ilhan Umar ayaa la sheegay inay taageerto Pakistan taas oo hore ay Hindiya uga cadhootay markii ay booqasho ku tagtay dalkaasi horaantii sanadkan Ilhan Umar ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqasho ku tagtay gobolka Kashmir qaybta ay Pakistan maamusho laakiin arrintan ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay cadhac ka muujisay dawladda Hindiya mas'uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyay talaabada ay qaaday Ilhan Umar afayaan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Arindam Bagchi ayaa arrintaasi ku tilmaamay xad gudub ka dhan ah madaxbannaanida dhuleed ee dalka Hindiya sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee aanay waxa waafayeen ku jiray waxa ay booqatay qayb ka mid ah gobolada Jammu iyo Kashmir oo hadda ay si sharci darro ah u haystaan Pakistan siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad gurcan uu u fasaxay balse tani waxay xad gudub ku tahay madaxbannaanida dhuleed